beelaha banaadiriga ayaa si weyn u taageeray shirka wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka wax garadka siyaasiyiinta aqoonyahanada dhalinyarada iyo haweenka beelaha banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u taageeray dadaalada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee uu ku doonayo in dalka ay kaga qabsanto doorasho wada ogol ah waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in shirkaasi wada tashiga qaran laga soo saaro natiijo wax ku ool ah isla markaana ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida Umar Sharif Jeeg iyo sidoo kale qaar ka mid ah wax garadka beelaha banaadiriga oo ka hadlay kulankaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyay kaalinta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qaadanayo arrimaha doorashooyinka dalka waxaana ay ku amaaneen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kaalinta lama ilaabanka ahayd ee uu ka qaatay geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka maadaama sida ay sheegeen uu tanaasul u sameeyay siyaasiyiinta mucaaradka isla markaana arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo dhaweeyno ra'iisul wasaaraha oo loo arimaday arrimaha doorashooyinka mudan ra'iisul wasaare iyo maamul goboleedyada waxaan rabnaa shirkaas teennada afasiyoone ee lagu qabanayo inay natiijo Soomaaliya oo dhan dan u ah inay ka soo baxdo waxaan rabnaa inaan u sheegno kala hal arin mudan ra'iisul wasaare shacabka banaadiriga muddo 25 sano ciil ku jireen kuraastooda waa lagu tagara fashay kuraastooda waa la boobay ilaahay idinku dheershay maantay xorooweyn maanta daday ku qanacsan yihiin abuurteen shirka aad hadda u jeeddaan wallaahi inaysan saacad dhammayn saacad inta hadda laga abaabulo saacad saacad gudaheeda laakiin mudane madaxweyne mudane ra'iisul wasaare shacabka reer banaadir dal iyo dibadbo waxay ugu riyaaqsan yihiin cadaaladdiinna daacadnimadiinna iyo dadnimadiinna aad u taageersannahay qoomiyadda banaadiriga haddaan nahay gudaha iyo dibadda guddigii doorashada loo magacaabay gobolka banaadiriga loo magacaabay ama gobolka banaadir loo magacaabay guddigaas uu magacaabay wasaaraha wasaaro waxaan ku leenahay guddigaas waan taageersannahay boqolkiiba boqol mana jeclin guddigaas in dib loo farageliya hadduu ilaahay idmo banaadiriga oo dhan waxay taageersiin guddiga aad noo magacaabay ra'iisul wasaare marka guddigaas aad noo magacaabay mudan ra'iisul wasaare Roble waa taageersannahay boqolkiiba boqol guddigii hore loo doortay waxaan jecelnahay inaad guddigaas inaad wax ka bedelin guddigaas aan kuqanacsanahay haddii reer banaadir aan nahay marka annaga waxaan jecelnahay marka sababta ah reer banaadir waxay jecel yihiin wax oo dhibaato la ah ma jecla marka waxaan ku faraxsannahay inaad guddigaas waxaad ka bedelin idinkana guddigiina oo hadda lagu magacaayo ra'iisul wasaare Roble waan kugu faraxsannahay boqolkiiba boqol reer banaadir haddii nahay dhammaantahayna umiga odayaashii haddaan nahay oo reer banaadiriga waan kugu faraxsannahay inaad guddigaas oo hore loo magacaabay inaad wax ka bedelin waxaan u sheegaynaa maanta ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha waxaan ka codsaynaa guddigii shalay la dhisay in macnaheyna u socdo oo guddi kalena maanta la aasaasi karin oona loo fadhiisan karin gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan muhiimadda uu xambaarsanaa kulanka odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga ururada bulshada beelaha banaadiriga ganacsatada beelaha banaadiriga ururada dhallinyarada beelaha banaadiriga iyo haweenka ayadoo laga duulaayo dadaalada xalka gaarista doorashooyinka dadban ee heshiiska 17-ka Sebtembar 2020 oo maanta hormuudku u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaan ognahay in beelaha banaadiriga waqtiyo badan oo kale ah xaalado kala guur ah waxaan markasto majinxaabsan jiray siyaasiyiinta ku matala kuraasta aqalka hoose
iyadoo labaatankii sano ay u dambeysay ilaa hadda raba inay ku carqaladeeyaan. Waxaan maanta dareemaynaa in aan ka helnay xukuumadda hormuudka uu yahay mudane ra-iisul wasaare Roble in ay tahay mid cadaalad ku salaysan. Magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo weliba gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi laga filayaa natiijo wax ku ool ah oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida, taasi oo dalka u horseedaysa in ay ka qabsanto doorasho wada ogol ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.